السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وناكسن دمانتين ميل كستو joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barbaarsama channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta iyo weliba dhiirigelinta waalidiinta waa anigoo Nasra ah oo idinla soo dhawaada intiini hore ila joogtay iyo inta cusubba mar walba waxaan idin leeyahay kusoo biira bahda barbaarsama channel subscribe taabta like ta ka hilmaamina siina share gareeya si barbaarsama channel ay u bartaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugana faa'iideystaan waayo waxay adigu ka faa'iiday waalidiinta kalena laga yaabaa inay qaar ka mid u baahan yihiin oo ay ka faa'iideystaan markan mawduuceennan ama barnaamijkeennan aan hadda halkan usoo fadhiyaa uu ka yara duwan yahay kuwii hore waxaan doonayaa in aan halkan gabadh walaashay ah oo aan ku arkay YouTube-ka habeennimadkii xalayto isla markaana sida aan gartay ama aan u fahmay igula nool dalkan Jarmalka kana cabanaysay ilmaheedii iyo dhinaca iskuulka aan halkan ayaan doonayay in aan waxoogaa tala ah uga gudbiyo idinka intiina kalena aad ka faa'iideysataan insha Allah muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay gabadha YouTube-keeda ay ku qoran tahay xaas iyo hooyo gabadhaas sikadiisa aniga iyo YouTube-ka ku dhex jira ayuu videogaagu iga soo horbaxay kadibna waa isoo jiitay markaan arkaado ilmahaaga yaraa iyo iskuulkii iyo waxaas ka hadlaya waxaan doonayay inaan waxoogaa maadaama anigu aan iskuul ka shaqeeyo social pedagogicna aan bartay isla markaana aan galaaska 1 ilaa ka 4 waxa loo yaqaano Jarmalka Grundschule aan inta badan bisheefta ku ahay ama la shaqeeyo oo aan ka warhayo xaalado badan iyo sida ay wuxu jiraan aan talooyin waxoogaa ah ku siiyo maadaama san u malaynayo adiga laftarkaagu aanad ahayn qof ku cusub waddanka Jarmalka laga yaabo caruuro kaloo ka horreeyay ilmahan inay iskuulkada ku dhigteen ama ku bilaabmeen hase haatee aanad kala kulmin baa dhici karta wixii imika tusaale ahaan aad kala kulmaysay sidaad adigu sheegaysay macallimadda ilmahaaga horta waxaan doonayay walaalay macaan iskuulladu waddanka gobolku doonaba ha ka ahaaday waa isku system waana ma garanaysaa isku mid laakiin waxaa kala duwan oo keliya ta shakhsiyaadka macallimiinta iyo cidda kugu soo aadaysa macallimiintu sida ay u badan yihiin marka anigu inta aan ku dhex jiray fikirkayga ama khibradayda marka macallinku uu yahay macallin cusub oo ku cusub shaqadii galaas cusubna uu la bilaabo iyo marka ay sii gelayaan maad aragtay xilliga rantiga ay sii tegayaan ay gaadhaan 60 jirka haddii uu ilmahaagu la kulmo macallimiintaas oo kale kolley wax khalkhal badan ayaa la kulmi kartaa waayo iyagoo ay jiraan inta labadaana aan ahayn oo iyaga laftarkooda isfahmi waa ka iman karo waayo labadaa jeerba macallimiintu xoog bay isugu dhex daadsan yihiin ama ay u yihiin qaar iyaga laftarkoodu hawsha aad moodo inay ku baahsan tahay oo kale marna waxa weeyaan qofka khibrad buu leeyahay oo waa qof ilaa weligii soo shaqaynayay laakiin marka si la eego waa qof daalan yacni maskaxiyan daalan jidh ahaan daalan oo arkaysid inuu sii gaboobayo marka qofkaasoo kale haddii uu kugu soo beegmo islaan sidaas oo kale ah oo sii gaboobaysa ama xilligii howlgabka sii gelaysa kolley wax badan waad iskala kulmaysaan sidoo kale macallinku hadduu cusub uu yahay macallin fresh ah imika kasoo baxay jaamacaddii galaaskii ugu horreeyay uu qabtay isagu mas-uul ka noqday galaaskaagii weeyaan la yidhi taasna hawshu way
qof ku cusub iyo xaaladiisa idinkuba waa iska dareemi kartaano ma noqonayso sidii ilaa waxoogaa la isla qabsanayo. ardaydiibaa cusub, macalinkiibaa cusub, sheekadu waa isla wada cusub tahay, waxoogaa gaab baa ku jiraya halkaasna. tan macalimada in ay ardayda dhexdeeda adigoo weliba adiguna taagan ilmahaagii ku dhex hadallada bahdilaada ah oo kale ka dhex tiri anigu ilmahaygu hadduu sidan ahaan lahaa ilmahan oo kale waa isdili lahaay oo kale, waxyaabahaas oo kale mamnuuc weeyaan inay waxaas oo kale ilmaha yaroo maqlaya iyo ardayda kale oo maqlaya labadaba ay ka dhex tiraahdo. maxay tahay haddaba anigu taladan doonaya inaan ku siiyo, maadaama macalimada aad noqoteen laba qof oo isku soo taagtaagan, sida aan u fahmay ilmahaagu wuxuu bilaabay bishii 9aad ama 8aad dhammaadkeedii gobolada siday u kala bilaabayeen. iminkana waxaas lagu jiraa oo sii dhammaanaysa bishii 10aad. waxaynu odhan karnaa muddo 2 bilood ah weeyaanba intuu ilmaha yari weliba iminka bisha 10aad fasax baa lagu jiray, inteedii badnayd bil iska dhe ayuu ilmaha yari iskuulka dhiganaya. bilshaas ma noqon karto wax lagu qiimeeyo ilmahan in la hayn karo iyo inaan la hayn karin. hadday kugu tiri ilmahaaga ma hayn karo way khaldan tahay, waayo waaba bil keliya wuxuu la joogay, goorme ilmahan baratayba, weli xataa magacyadii si fiican ma laysku garanayo. macalimiintii ardaydu cusubi weli magacyadii xataa ardayda galaaska dhexdooda isma wada yaqaanaan. xilligan oo kale magacyadu isbarashaan weli ku jirnaa, waan wadnaa, ma garatay. markaa qofka go-aan ma laga gaari kara, ama xilligaas oo kale maba la odhan karo waan hayn karaa iyo ma hayn kara midnaba. wuxuu eegta markaa macalimadan kugu soo aaday inay tamid isku dhex xoogaa yaacsan oo ama ku cusub meeshii ama kuwaan kuu sheegayay ah oo iska waxoogaa daalana hawshu dee kasoo dhaadhacday, ama qof sidiisa kaleba problem u haysta. sidaasoo ay tahay waxaa inaga waxbay nagamay gelin. qofkani meesha wuxuu u yimid inuu shaqaysto, waajibaadka saarana maadaamuu meesha isagu usoo shaqo tagay khasab bay ku tahay inuu ilmo yaroo walba qalbigiisa, maskaxdiisa iyo naftiisa ilaaliyo. sidaa darteed waxaan doonaya inaan kuu tilmaamo, haddaad garanayso waad garanaysaa, haddii oo aad garanaysid oo aanad weli u tegina la xidhiidh, haddii aanad garanayna ama aad fikir kale ka haysatana iskuul walba waxaa jira xafiis oo social arbeit ah. xafiiskaas social arbeitka ah wuxuu xalliyaa dhibaatooyinka soo kala dhex gala macalimiinta iyo waalidka, macalinka iyo ardayga, labada qof ee xataa shaqaalaha. anaga laftarkeega haddaan qof ka cabanayno oo kale oo macalimadan anigu la shaqaynay galaaskeeda la joogaa aan isfahmi weyno, marka ugu horeysa waxaan u tegayaa socialka, gabadha socialka, problemkayga waan u sheegayaa. haddii xaaladayda ay noqon weydo mid iyadu ay xaliso ama intay iskaaso hor fadhiisiso ayna wada hadashiin weydo oo magaranaysa ay xallin weydo, isla markiiba directorka ayaan u gudbaya. adiguna sidoo kale maalintii elton abanka idinku horeeyey waxaa ku doorateen oo lagu doortaa sida caadada ah elton bayrad baa lagu doortaa 3 qof oo galaaska matala oo waalidka dhibtooda iyo wax walba matala oo informationka macalimada iyo iyagu isku xidhan yihiin. waad sidan jecla kulli waa garanaysaa ama odaygaaga buu garanayaa, sidii aan videogaaga ka daawaday dee odaygaagu waa qof meesha ku korayba. adiga laftarkaaguna ma malaynaya inaad in yar joogto. sidaa darteed haddana waxa aan doonayaa inaan kugu baraarujiyo social elton bayradka la tasho, dhibaatadaada u sheeg si hadhow aanad adigu u noqonin qof isagu khaladkii leh. elton bayradkii markaad la tashato eed arrinkaagii u gudbiso, sidoo kale socialkii u tag. socialka waxaa tiraa cabashaan haystaa, macalimadan ka cabanayaa, bil baa la joogaa, bishii 3 ballamood baa ii yimid,
maxay hayday waxaan rabaa arrinkaygaas in wax laga qabto. haddii labadaas midnaba wax ka qaban waayo waa inaad directorka u gudubto. markaa macallimiintu aad ayay u necab yihiin, maaha sida inaga oo kale, yacni dadka soomaalida marka loo eego waxay dhahdaan maxaa iga galay haddaan shaqadaas ka tegaya, haddii kaleba arsaaqadaydu kumay go-in oo kale waxyaabo. calashaan inagu waxaan aaminsanahay qadarka allah inaan wax ku heli karno waxna ku waayi karno. si marka la eegana waa waxay nala fudud wax walba, laakiin iyagu sidaas ma aha. shaqadooda hadday fas helaan way jecelyihiin inay haystaan. khaasatan marka la eego macallimiinta ma jecla sumcaddoodu inay hoos u dhacdo macallinnimo, waayo waa wax loo qoraya. waxaani maaha wax intaad yaro dacweysay sheekadu halkaa ku dhammaanaysa, qoraal bay gelaysaa. marka ma jecla, aad bay u necab yihiin in laga dacwoodo. haddii aanad ogeyn waan kuu sheegayaa. sidaa darteed waxaad xaq u leedahay inaad directorka u tagto, aad cabashadaada u gudbiso. taas waa taas. 3daa meelood ayaan elton bayraadka socialka iyo directorka intaba waan kugula talinayaa inaad xaaladaada u gudbiso si xal loogu helo. ta kale aan doonayay in aan maxay hayday ka hadlo waxa weeyaan commentiga dad badan baa kuugu soo qorayay walaalay meesha iskaga guur, ka carar. haddii aad iyada ka dacwooto qofkaad u dacwoonaysaa waa qof kale oo magaranaysaa isla gaal ah. yacni anigu waxaa ma aaminsani, xaqiiqatan ma aaminsani inaad meeshaada ka cararto. ma malaynaya horta inaad ka cararayso, laakiin talooyinka noocaas oo kale ah waa sidoodaba waa qaar khaldan. haddii khalad lagugu sameeyo ama lagugu gafo ma aha inaad cararto, waa inaad khaladkii lagugu sameeyey aad sax u bedesho oo tidhaahda yacni anaa laygu khaldamay, maha aniga. qofka cararaya ee baxsanaya meesha ka tegaya waa qofka khaladka sameeyey, ma aha kii lagu khaldamay. waa laygu khaldamay meesha waan ka cararaya ma noqonayso. waa inaad ilmahaaga xaqiisa soo dhicisid, waa inaad adigu xaqaa naftaada dhicisid. haddaad cararto halkeed u cararaysaa? yacni anigu adiga iminka kulama hadlayo, laakiin dadka commentka soo qoraya ayaan sheegayaa oo kale. iyo soomaalida inta badan fikirka aaminsan hadday meel magaalo wax kasoo yaro gaadhaan inay cararaan oo kale. waa isla wadankii halkaad u cararaysaa. iskuul kalead geynaysaa ilmahaagi, waayo haddaad magaalo kasta tagto ilmahaagi laasim iskuul waad geysay. iskuulkii markaad ilmahaagii geyso, iskuulka kale sababtii aad uga soo bedelatay xataa way la socotaa mar walba. xataa haddii aanan waraaqa la soconin, iskuulladu gobolkay doonaan ha ahaadan waa isla hadlaan. iskuulkii hore ee ilmahaasi dhigan jiray waa isla xidhiidhaan. adigaa lagaa wareysanaya, ilmahaagaa laga wareysanaya. hamoodi marka haddaad gobolkan ka tagtood ka kala tagta inaana qoladii hore iyo magaranaysa aad sidaa kaga farabaxday. ma ogid qolada dambe xataa sida ay kugu noqon doonto. intaad adkaysan kartid meeshaada lagu adkaystaa. waxaana laysku dayaa inaad adayg ishtaag noqotid oo aad xaqa ilmahaaga. ilmuhu confuse buu qaadaya, xataa wuxuu u fahmayaa meesha dhib yari kasoo gaadho inuu ka baxsado oo kale markuu adiga sidaa kaa arko. marka talooyinka noocaasa maan u bogin, mana fiicna ina magaranaysaa xamar baan ka dhacay, kiiniyaan u guuray, halkan kalaan ku cararay, halkanaan tegey. maya, ilmahaagu halkan buu joogaa, halkan buu ku dhashay, halkan buu xaq u leeyahy inuu wax ku barto, halkan buu xaq u leeyahy inuu si nafisa oo sida ardayda kale lamid ah ugu dhigto wax. adigaa lagaa rabaa inaad noqoto waalid adag oo xaqiisa difaaci kara, not waalid intuu baqdo oo fulay ah oo baqanaya oo wixii markay dhib yari timaado big wadan kale ka cararaya. wadankii kale haddana dhib yari ku imanaysa haddana big cararaya. ma fiicna waxaas oo kale. kale ee saddexaad aan doonaya inaan wax kaa idhaahdo, waxaad tidhi ilmahaygu macalimadda waxaan ku idhi ABC baad maalin walba u dhigtaa, ilmahaygana waxaasi ma anfacayso. horta taas xaq uma lihid inaad macalimadda ku tidhaahdo maalin walba ABC baad u dhigtaa, laano ilmahaagu galaas buu la bilaabay. igaal gurigoodii ha kusoo barto ama yuuna kusoo baranin, ama waxaan oo dhan ha yaqaano ama ha iska daayo,
laakiin galaas buu la bilaabay. galaaskaasuu la leefal yahay. galaaskaas au fadhiyo maalin walba waxa loo dhigo unbuu dhiganayaa. ma dhiganayo ilmahaaga wax gooni ah. macalimadda xaq uguma lihid inay isagana cashar gooniyo u dhigto oo ka yara sarreeyo ka ardayda kalena ay wax kale u dhigto. ma noqonayso taas. isku hal buug baa lasoo wada iibsaday. buuggaas iyo sistamkaas waxa ku yaala baa soconaya. intii loogu talagalay wiiggaasaa la dhigayaa. waxaa laga yaabaa hal wiigba inaa laba saalan loo dhigo, 2 tiro iyo hal bushtaaban calashaan alfabeet xabad loo dhigo, xaraf ama 2 xaraf. sidaasaynay ku soconaysaa. way gaadhi doonaan maalin kale oo wax fara badan loo dhigo ood odhan doonto oo waxa loo soo dhiibay house of gaabo fara badan, madaxii bay dabaqay. laakiin imika sistamka maadaamuu bilow yahay sidaas inay ku wada weeyaan. hadhow ilmahaaga haddii aad u aragto macalimadana isla waafaqdaan inuu yahay ilmo intelligenta ah oo ka sarreeya calashaan levelkan galaaska 1aad, wadahadal baa laga samayn karaa ilaa directorka ilaa macalimiinta kale. laano iyadoo keli waxuma dhigto. hadday iyadu maanta leerarin tahay waxa soo gelisa dutch leerarinkii meesha, cons leerarinkii baa imanaysa, music leerarinkii, sportkii, wixii oo dhan baa ayaa ka tashanaya iyo idinkaa tashanaya. waa laga yaabaa inay dhacdo mararka qaar in ubashbringan lagu sameeyo ilmo yar calashan galaaskii la yidhaahdo ka kale hala geeya sanadka kale, sanadka dhexdiisa oo kale. laakiin aad bay u yar tahay intay dhacdo. marka macalimaddu waxay xaq u leedahay inay aabesedaas ka bilowdo waxbarashada sidaasna ku wado. taas waxa weeyaan ilmahayga maalin kasta aabasee baad ku akhriyaysaa igulamaad saxsanayn. marka calashaan iminkana waan kuu sheegayaa ma aha sax, waayo ilmahaagu galaas buu la leefal yahay oo la fadhiistay meel. galaaska wixii loo dhigo unbaa loo dhigayaa. cid kale oo isaga keligii ka warhaynaysa ama keligii wuxu dhigaysaana ma jirto. haddii adigu aad yuga aamka ayna shula bigalaaytun ka dalbato waa laga yaabaa. laakiin taasina inta badan yuga aamka waxay ka ogolaanaysaa markuu ilmuhu hooseeyo ee la rabo in kor loo soo qaado, la caawiyo, ama integration iyo helfa loo keeno oonu caruurta dhex geli karin. laakiin ilmaha isagoo xariif ah si gooni haddana wax looga sii dhigayo uma malaynaya inay lacag ka bixinayaan oo ay kuu qabaan. waxaan kuu rajaynayaa insha allah ilaahay idankii inuu ilmaha yarna u fududeeyo iskuulkiisa oo noqdo yacni mid ku qanacsan oo isagoo si fariidan ah galaaskiisa fadhiya. adiguna mid ka ilaali inaad isaga agtiisa macalimadda xumaantay samayso iyo khaladaadkeeda aad kaga waranto, waayo haddii kale macalimadii uu nacaya isaguna oo qoftee maalin walba agtiisa waxaanay samaysa haddii lagaga hadlo ma jeclaysanayo inuu u tago qofkaas. ugu dambeyn haddii waxaasoo dhan kuu suurtageli weydo kalaaska waa ka bedeli kartaa haddii aad isla garataan directorka iyo kulli markaad isla tashataan. ugu horeynna taladii aan ku siinaya waxay ahayd socialka la xidhiir. social media arbitarin baa fadhida ama fadhiya hadduu nin yahay iyo haddii naag tahay iyo hadday koox yihiin intaba la xidhiidh, u sheeg dhibkaaga. sidoo kale guddida waalidiinta ee galaaska la xidhiidh iyaganoo dhibtaada u gudbi si ana adiga hadhow khaladka kuu dul imanin, adiguna aad u hesho wixii aad rabtay calashaan khaladkii lagaa galay aad u hesho abaalmarintiisi. macnaha aad u noqoto qof qancay bes khalad dambana dhici maayo, sidaas hawshii ku socoto. khayr baan kuu rajaynayaa adiga iyo caruurtaadaba. inta kale ay daawanayso dhan dhammaantiin sidoo kale idinkana waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. gaadhsiiya walaashay xaas iyo hooyo videogan insha allah u sheer gareeya. aad iyo aad baa umahadsantihiin. tan iyo kulanti dambe waanigoo Nasraa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.